السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعيد سلام دمان أغيار تشرفت له رد ببرد دال صاحب ذي ذا سيد قود يقو حران دمان تين سود واذا قيري فرحة سود واذا ما موانا واي هاي دي رجلين يدو دوجين أيان ذين وضا مركلة أمورتنا قير الله إذين كغدقو الله نو غدقو دمان قبر والبس ذي وحر ربطو أو قير الله سي سود واذا ويلكم وضد الله مرا وريا الله هاي ذا دها ورسن يا ورسن دعيست دعيست دادالة دلقات سود وادا هايه نفقد عاود ديار واي عافي ماتكو عناكو عباكو عيشة إن شاء الله انتي نبروغرام كا ممبركو كوي حد دادان وحان فردنا قولكا عادة سيحستا عادة سيحس واناكسن عادة بدانا لصابر صدي وليرو وي كرداماتي لكن هادي دافل سيو ما شاء الله ويسون نقوط عادة مسكين واي ليفل كيد مركو اسي صحا حتى مؤقت حلقي ديار نقطو قنبلير كيكوسو ييريني سو لكن قبدي عادة دا كورير سنتا وحالة غربة إني إسفهانتو فرديقة كاكعضو إلهي إذن كيسا راسة تحل الله سهلي سو دوادا سؤالها قاركوت مركاكو نصانيسان رير دبيبو إيا صاحبة ديدا شنر كيغالا سعضو إن سؤال سوي ديا أفكوس وادري مكرتين إنتا كون أو جارو عادة لغسو هاللي أما با برغرامكو أركي كرتين إنتا كون أو نفقو إذن هرتالو إيا دو دو جنتا عافي ماتك لوغو تلقلي إن دادك مدو أما دادك فورانك أما أجنبيك إنتا بضن وحبال لما فهن سيكرا لدها سببتو حتى كالتر أهان وحي عوني جرين إني كتاقان مرابان واني قاعد داي إنتي نقل كفردي دو إذن كغشي كينا لكتر كإذن غاركا إن ودد الله مره نفتر كيغا هدانا أمرين دين مفهمين أوكي وحول بوا أقون نوايفتين مركا محا عادة الله برصة دا داد بدنا دهايو سبب محا دعي مركا دبعا أنوغو منهين داد جميع سي بدن داد نفق في عن عنو داد حتى قلبيا حسل منهين واسكهو الله بدنا صوماليو دانا بليف ميكالي قامتين marka markay gabdhihii oo yar yar caadadii waa ka guurtay la dhaho ama ay ka joogsato ama ay qalqal keento ama rahimku uu xanuun keeno markaasay gabdhuhu dhahan say ku dhacday like they looking for answer jawaabi raadinayaan maxaa dhacay marka waxa jirto nafaqooyin badan ee qaboojiya jirka saaxada arkaysan halkii nafaqo intaas uu ka kooban yahay in yar in yar isku darsaneysa intaa ho nafaqa aya hal koob cabitaan laga sameeyna ama hal koob shaah ama hal koob caana ama hal baaquliyo qudhaara fruitkiisa wixiisii nafaqo lagu daray wax walba waa variety isku jirwa hadalku ma koobno nafaqadu ma koobno dadaalku ma koobno waa aragteena no maleena hadii xataa wajiga kalix la loo sameeynaayo daryeel waa wax kala duwana loo baahan yahay marka markaas ka bacdi ayaa waxa la gaaraa heer maxaa marka dadka ajnabiga sorry iska bax loo dhaha wadadan loo maraayo ayaynin fahmi karin ama aynan ogoleyn marka madama aniga idin la shaqeeyo mar walba nafaqadii waa tan hortiina taalo hadii aad isticmaashaan intiina daacad u noqoto nafaqada hata akhriin karta article-keeda markaan soo raaciyo sida haddoo kale article-ka akhriya لينك راد راع صوغتا سميستا بارتا جوكتيستا إلا أمرات كينك جاريسين إلهي إذن كيسا الله إذن جارسية مركا مركا عادة مغان صور نقطو أما ريحن حنون لغالا كل معافي مادهلو أما أور رادين تو أي سهلناتو قبلوه إلموه اسكو بنايان أوركا أورك قادست إيزي إذن نقطو أما أوكحان دعيفة يكرتو دارين سيسولا أو صور نقطو een dhala dhalo dhamaatay iskeed ay bandar u noqoto ama u buuxsanto waa dareemi kartaa marka hawsheeni ma haya hawheeni kafeegeeni waxeeni waxa naqaani maaha waa system kale oo ka duwan dantaadana ku gaarsiiyay laakiin systemki waa inaa u hurtaa barashadii sidoo kalena galgacayl waa inuu ku galaa iyo muhasho sidaad u rabto inay caafimaad aad u heshid waa inaad u muhataa ود كدبنا إلهي إذن كيسا آد كو تلقشا إثبادل
wuxuu haday ku dhadhan wanaagsanaadaan. I don't know anay afkaaga iyo dareenkaaga iyo dhadhankaaga ma aqaan, laakiin aniga markaan isticmaalo dabcan, inkastoo mental ahaan ama maskixiya ahaan aan iska daadiciyey oon ogahayno wuxuu inay fiican yihiin oon akhriyey adduunkana laga isticmaalo, that's me, that's aniga iyo jirta iyo dareenkayga, sax. Laakiin adigu markaad naftaada ka dhaadhicdo, haday aqoonta ku caawinaysana aad articleka akhrido ama qoraalkeeda akhrido, dhaqaalahuna ku ciileyn inood gadato, kadibna aad isku casunto, muddana waraabka aad sugto ilaa roobkii hadda da-oo, isla hadda bal iyo dog dhulka budkama soo dhahayo, time uu ku qaataa xataa ubaxba uu ku fiixiyo. Marka amuurta kheyr allah ka dhigo, allah nooga dhiga dhammaan. Summer time lagu jira, so I have fruit around if you see a fly igu qaata. So yeah, kabacdina markay dantaada aa gaarto waa fahmi. So inta badan gabdhaha reer dabiib ee intay u hagaagtay, ilaahayna u xamdi, ilaahayna u shukriyey, wadadina fahmi baa waxay dhahaan wallaahi kala fog way aadi u kala fog tahay halkaan ka imid iyo halka aan maray iyo sidii arrinkeygii laga dayriyey isku raacay. So yeah, dhiirigelinta si guud iyo si gaarba u qaata gabdhaha loo dayrinayo, dabcan waxaa la rabaa waa daryeel, duco dabadeed iyo tanasul. Sometimes marka la tanasulayo, waxa laga tanasulayo waxaa kamida cunnada xun, cunnadii ku baday inay adiga oo xilligaagii dhalmo dhigis la gaarin inay caadadu kaa qaribanto inaa ka tanasushid, ilaa citaankiiu kaa dhahaysa male baa sii suga dad caawi berib isku daldasho ama qaxweeyo kafee iyo wixii shaax aan cabi jirne. So yeah, yes, carabkeenaa jecel arrimahaas, caraftoodaan jecelnahay, karinteedaan jecelnahay, qaybinteedaan jecelnahay, meel baabana xanuunaysa hadaan qof kob shaaxa u shubno naga diido. Marka ila garta dhakhaatiirtuna waxay ku leeyihiin waxba kuma qaban karo shay walbo programka soo galo ood arkayso qiimo u leeyahay, sax. Haddaad taabato dul tagto Amazonka, dabcan waa dukaankan ka adeegano onlineka ah, qiimo u leeyahay. So qiimihiisii ayaad ku soo gadanaysaa dhakhtarku u gadi maa. Dhakhtarka jawaabtiisa waxay ahayd inuu ku baaro hadday kuu dayrinayo iyo hadduu ku leeyahay waxbaa ku okeyba, asagu waa adeege, adeeg ma cabsaday tiri soomaali ninkiisa cabsado. Marka dhakhtarka wuxuu ku siinayaa adeegaaga oo ah jawaabahaagi, kadibna waxaa ka falaysa adeeg ku jirtaa. Soo hadaad isqurxinaysa adeeg ku jirtaa, haddaad caafimaadkaada ka shaqaynaysa adeeg ku jirtaa, haddaad ducaysanaysa adeeg ku jirtaa, haddaad dayacaysa caafimaadkaagana afkoos adeeg ku jirtaa. Anigan ku adeego intiina memberka nafaqada saaidii soo hordhigaayo, haddaad gadatana waa welcome. Wax walba ee ku howl fududeynaya arrinkaaga aan ku soo hordhigaaya, ilaahay baa wax leh. Haddaad raad raacdo isla cawadadaana gadan kartaa, waxaa laga yaabaa maalin kadib inaad bilowdo ood ku ceeshiso. Marka waa ma rabtaale, waa micnihiina ma fahamsantahay. Haddaan usoo noqdo jawaabtii ahayd gabdhaha qaar maxay caadadu dhaqso uga tagtaa, ilaahay baa garanayo. Laakiin caado tii daryeel rabtay ahayd, daryeelkaasna halna maaha labana maaha, waatana nafaqadu iska soo daba dhaceyso qeybteena dhiindhiinkaan galnay iyo dhiirigelinta caafimaadka. Muddo dheerna waa sugeyna, ilaa 4 bilood aan sugeyna programkan, awalna waa haysana laakiin siyaada dhiindhiin aan raadinayni. Sababtay gabdhaha qaar iyo uga tagto caadada, dabcan waa iska xaal adduunyo, waa amar. Mararka qaar xataa waxa layidhaa waa genetic, haddii hooyadaa dhaqso ka tagtay adna way kaa tegi. Inkastoo gabdho hooyadood ee ciyow ka tagtay ayaguna ayagoo 10 dhaafi ee caadadooda u saxan tahay, amaba ilaahay baa bixiyay ee owlaad ku dhalayaan. Marka daryeelku laaku waa muhiim, gabar walba gabadha kale intay ka daryeel wanaagsan tahay way ka raagtaa amaba ka faraxsan tahay ee ka maqsuudsan tahay. So yeah, haddii hormoon kacsan la dejinayo, haddii caado qalqal ku yimid ama wareer ku yimid la saxaayo, haddii ugxaan daciif fuud saartay daciifka dib looga celinayo, xataa hadduu hormoonku isdardaray early menopause la galay, dheefaa loo maraa. Duco dabadeed dheef qof walba wuxuu cunow ciidan miyaa baa layidhi. Marka nafaqadii waatana isdaba taalo, reer dabiibow caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesho. Fadlan videoga intaa ku nasanaysaan nafaqada hortaada taalo fiiri, kabacdina waa ka haddii aa u baahantahay ku dhaqaaq, haddii kalena insha allah already waaba taqaana qaarkiin. Intaa hoosana programku jirteen nafaqo badanaad kor ka haydaan, maamu waan yariisayaa tihiin. Caafimaad allah idinkugu daro, aamiin. Su-aashii ahayd maxaa gabdhaha qaar ay uga tagtaa ama sababtay gabdhaha qaar dhaqso caadada kaga joogsataa,
طبعا waa la dhihi karaa inuu qofku dadaalo waa muhiim, inuu qofku dheef raadsadana waa muhiim. Gabadhu hadday bilaa dheef noqoto caado intay ka imaane, caado waxay rabtaa daryeel, daryeel nafaqo oo weliba kuu suurta geliya inuu sistamkaaga isaxane. Allaha kuu sahlo, aamiin. Anigana waa kana ku dadaalayo oo daryeelkaada ku siinaya, caafimaad allaha kuugu daro, aamiin ya rabbi. Khayr badan iyo farxadaan ilaahay inoo wada weydii dhammaan, waa inoo ya dhiirigelinta kale hadduu ilaahay ka raali noqdo. Fadlan fiiri listiga dhan insha allah. Qaybta hore xaaji maca waa idinla socday, laakiin qaybtan waa adiga oo keliya, waa qolkaaga caada sixista. Fiiri inta shay uu ka kooban yahay, in yar in yaraad isku samaysanaysa insha allah, noocaa rabtid ba u samayso insha allah, kabacdina caafimaad allaha kuugu daro. Waa wax tartiib ula shaqaynayo riximkaaga inuu soo xarakaad celiyo, waa wax tartiib kuula shaqaynayo ilaahay idinkiisa insha allah, inuu riximkaaga bilaabo inuu boost helo ama dhiirigelin helo oo kuugu koriyo ugxaan caafimaad leh. Marka waa wax sistamkaaga dhan la shaqaynayo, khayr allah idin siiyo, tartiibtiina noqda. Marba haddaad dheefta haysato, cunto ilaahay ka niyeyso inay kuu hirgasho maalintaada, waayo sistamkan intaad dheefta waddo howlo wadaa adigana. Okay, caadada qaar xanuun maleh, kaar maleh, weliba caadada caafimaadka qabto iyadoo kugu taala bisa is arkee. Marka haddaad caado qaba baxlayso xanuun badan oo kaar badan aad taqaane, dheefaha qaar markaad isku samaysato combine, aad isku samaysato isku darsato, caado bilaa xanuuna filo, caado gaduudan filo insha allah, caado caafimaad leh oo dhalo dhalo iyo ugxaan wanaagsan wadato filo. Waayo soomaaliya hore waxay u tiri khayr allah siiya qof walba wuxuu cuno ciidamiya, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ogaada sabtigii axadaan wada hadalnaa intiina memberka ah, soo qaata kaarka wada hadalka insha allah, saa listiga idiin geliyo. Hadduu ilaahay ka raali noqdo, kaarar specialan way soo dhici doonaan oo adeegaan ugu talagalay gaar ina idiisii ah. Hadduu kaarkaas soo dhaco soo cesho, sa adeega qolkaaga ila sheergare kuugu geeyo. Inta iyo howsha aad wadato oo ah dadaalka caafimaadkiina ama caafimaadkaaga shaqsi ahaan haddii aan gooni kuula hadlo, u sabar insha allah waa la gaaraa. Sabraasadkiisa helaa la dhahay. Marka waa kaasa sababta ay caadada uga tagto gabdhaha qaar dhaqso ama uga joogsatana, dabcan waa bilaa dheef. Dheefta markii la helo, caadadan dhiirigelinteedii heshay, islaaka matoor batroolkii ka dhammaaday waa damaa. Arano haddii xataa biyaha guriga la xiro way go-aan, waa wax go-ay un. Okay, marka caadadu hadday go-da loo dhimo ma haddaan taada gelin, noloshaada waa wada kartaa, umadaa la eg tahay, ruuxdaadii waxaaga dhan waa okay. Tartiibaad u gabowdaha u baaba'daa hormoon qalqalka kuu gaaraa hal mar jug ma kugu soo dhexayso. Maanta haddii qof wadnaha laga saaro kaala magan, wadno kalena uunan haysan, ama kolley wax un wadnihii la shaqeeyay uunan haysan, qofka waa dhimanaa. Labada keliyood haddii laga saaro qofka waa dhimanaa, laakiin riximka dhan haddii la tuuro lama dhinto. Meeqa bilaa riximo haddana boodayso? Shantii booda ka mid eh. Marka riximkaadaa u baahana, isaku uma baahno. Waayo adi waxaa ugu baahantaa taranaa ka rabtaa, ilaahay baa bixiye, iyo quruxdaada, hanaankaaga, tabartaada, xusuustaada, xaasadaata, howlaha dareenkaaga, ad haddan kale. So think about it. So waa kaa caafimaadku cuna ku cabo ku ceesho, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu ilaahay ka raali noqdo. Su-aashii ahayd muxuu gabdhaha uga tagaa dhaqso dhiigina, den dabcan dheefaa la rabaa, qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Saaxiibtinimo wanaagsan waa inoo dhiirigelinta kale hadduu ilaahay ka raali noqdo. Isku roonaada, allaha noo roonaade. I love you so much. Dhammaantiin waad salaamay. Assalaamu calaykum.